بسم الله الرحمن الرحيم ورك مدحديسي gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadiga ka tiray mashruuc horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ee iskoodi soo abaabulay ayaa magaalada Burco waxa ay ka fuliyeen shaqo ah inay dayactiraan xaashiyaha kitaabka Qur'aanka Kariimka kaasi oo ay ka soo ururiyaan goobaha kala duwan ee ay ku dayacan yihiin gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa xariga ka jiray masjid iyo goob waxbarasho oo laga hirgeliyey xaafadda Sayidka ee magaalada Lascaanood ee agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo waftiga hoggaaminaya oo socda shaqo ku joogay gobolka Awdale ayaa daah furay ceel riig laga hirgeliyey deegaanka Qulujeed gaar ahaana dhidhiid Calaacule iyo tuulooyinka ku hareeraysan Degmada Amaanka ee Myanmar ayaa toogtay dad mudaharaad ee bartamaha magaalada Angban halkaas oo ay ku dhinteen 8 qof ugu yaraan 3 qof ayaa dhintay mid kalena waa la laayay kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha ee guriga ay ku daadiyeen badda tahriibayaal Warkii oo fudsan gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadiga ka tiray mashruuc horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay deegaanka Yube ee gobolkaasi sidoo kale waramayo wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soolo uga soo waramay magaalada Ceergaabo Cabdirsaaq Haaji Ahmed ayaa waxa uu sheegay in mashruucdan xadiga laga tiray ay kala ahaayeen dhisme lagu kordhiyay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi iyo sariibad laga hirgeliyay deegaankaasi Boqor Ibrahim Maxamed Xasan oo ka mid ah uqaasha degmadaasi ayaa xukuumadda ku bogaadiyay mashruucaasi dhanka horumarka ay xukuumadu ka hirgelisay deegaanka Yube waxaana uu sheegay in ay yihiin kuwa dadka deegaanku ay baahi u qabeen ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Ismaan Axmed Xasan ayaa sheegay in mashruucaasi ay ka mid yihiin dadaalada xukuumadda Soomaaliland ee ku saabsan horumarinta mashruucda taabanaysa nolosha bulshada waxaana uu gudoomiyuhu dadweynaha ku deegaanka Yube uu soo jeediyay in ay mashruucdaasi ilaashadaan dhalinyarada iskood isku abaabulay ayaa magaalada Burco waxa ay ka fuliyeen shaqo ah in ay dayactiraan xaashiyaha kitaabka Qur'aanka Kariimka kaasi oo ay ka soo ururiyaan goobaha kala duwan ee ku dayacnaayeen dhalinyaradaasi ayaa waxay sheegeen in aanay haysanin mashiinno ay shaqadaasi ku qabtaan iyo goob rasmi ah oo ay ku shaqeeyaan toona waxaana xukuumadda Soomaaliland siiba wasaaradda diinta iyo waqafta ay ugu baaqeen in ay gacan ka siiyaan hawshaasi khayriga ah faafan arintaasi ku saabsan ayaa waxa warbixin uga diyaariyay wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soolo uga soo waramay magaalada Burco Khaliil Warfeen dayactira kitaabka adduunka ugu qiimaha badan oo ah kitaabka Qur'aanka Kariimka waxay soo ururiyaa kitaabka dayacan iyo xaashadaha ku qoran yahay Qur'aanku waxayna dhalinyaradani isu xilqaameen in ay awooddooda ku dayactiraan in ka badan 5,000 oo kitaab oo ay dib ugu celiyaan masaajidada iyo malcamadaha lagu barto Qur'aanka Kariimka inkastoo aanay gacan buuran ka helin bulshada haddana waxay go'aan ku gaareen inay kaga dhabeeyaan in la dayactiro kitaabka ay ka soo ururiyeen magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer gudoomiyaha xarunta lagu dayactiro kitaabada Qur'aanka ee magaalada Burco Farxaan Axmed Biixi ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen dayactirka kitaabka Alle waxaana uu dadka muxsiniinta ugu baaqay inay door muhiim ah ka ciyaaraan dayactirka iyo ilaalinta kitaabka Qur'aanka Kariimka dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee ururka ku midoobay baa iyagu laftooda dayactira kutubta xaddi kitaab aad u badanna si maalinlaha way u soo saaraan wax gaadiida ma lihin oo annaga gaaro halka ka soo ururiya laakiin dadka muxsiniinta ee aanay nagu jira qaarkood ba gaadiid leh iyo gabadhii markaa maareeytan la kireysto ayaa goobahooda ay ku dayacayeen inta waqti loo sameeyo laga soo ururiya loo tagaa bulshada reer Soomaaliland iyo shacabkoodaba kitaabka Ilaahay ilaalin buu baahan yahay aan kitaabka Ilaahay u jeesino Cabdirashid Aadan Warsabe oo ka tirsan dhalinyaradan sida mutadawacnimada uga shaqeysa xarunta dayactirka kitaabada ee magaalada Burco ayaa sharxayay tirada kitaabada lagu dayactiray xaruntani iyo sidoo
sidoo kale kuwa u baahan in la dayactiro waqtigani waxana uu sheegay xaruntani ay u baahan tahay mishiinada lagu dayactiro kitaabada kitaabada maalinkii la dayactiraa waa ilaa 20 kitaab 30 kitaab meel la soo saaraa in kitaabada guud ee meeshii yaalay dayacan ilaa 5 kun kitaab inkii weeye laakiin magaalada daafayda maadaama gobolka dhan ka tirsan tahay oo ka shaqeyso muassasadu inta waxna laga soo wacaya magaalada daafayda kala duwan iyo tuulooyinka ku dhuudhuuba taasna waxna saamix waa inaan markaas inta ka soo ururno kitaabada meeshan ku jirno oo nagu yar oo aad u kooban oo aan kitaabada noo qaadaynin iyo gaadiid la'aan oo aan saamixin markaas inaan kitaabada soo qaadno oo soo ururno halkankeeno marka waxaan ku codsanaynaa marka ummada muslimiinta iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda qafta inay xarunta yimaadaan oo markaas bal eegaan insha Allah ta'ala say u shaqeyso gaadiid la'aan tahaysa iyo markaas dhul waqf ah oo kitaabada lagu aaso maadaama dhulkii markaan kitaabada qaadnaysan soo aasa meel walba qof leeyahay oo leeyahay naga aasin halkana naga leh waxa laga marmaan noqotay markaas meel u gaar ah loo deeyo loo helo taasna insha Allah ta'ala idan waxaan sanayno in meel loo helo oo markaas lagu xisaabtamo iyadana aadna insha Allah ta'ala muhiim tah kitaabka waa qaadanaya 2 saac iyo 3 saac laga shaqeeyo marka waxa muhiim ah waan codsanayna mishiinada inay la qayb qaato insha Allah ta'ala kitaabka markii ba si fudud ku soo saaraayo ku hagaajinaya waa ila 3 mishiin meelahaas intaana insha Allah ta'ala waan codsanayna heegsiga iyo himilada dhalinyarada ayaa wax weyn ka bedelay kitaabo badan oo ku dayacnaa magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togweer Khaliil Barrawran Radio Hargeysa magaalada Burco gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolkaasi ayaa xadhiga ka jiray masjid iyo goob waxbarasho oo laga hirgeliyay xaafadda Sayidka ee magaalada Lascaanood sidoo ku soo waramay wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soolna uga soo waramay magaalada Lascaanood Liiban Qaran ayaa munaasabad loo qabtay xadhiga jirka masaajidkan iyo goobtan waxbarasho waxaad la ka soo jeediyay qaar ka mid ah culimada gobolka Sool oo soo dhaweeyay masjidkan iyo goobtaasi waxbarasho oo ka kooban 8 fasal oo deerkoodii leh Sheikh Abdullahi Maxamuud Axmed isduuha wasaaradda diinta iyo waqafta iyo Axmed Maxamuud Yusuf oo ah gudoomiye ku xigeenka waxbarashada ee gobolkaasi oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay masaajidkaas iyo goobtaasi waxbarasho oo ay sheegeen inay yihiin kuwa ay u baahnaayeen bulshada ku nool xaafadda Sayidka ee magaalada Lascaanood ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa soo dhaweeyay masaajidkaasi iyo goobta waxbarasho oo muhiimka waxaana uu sheegay in xukuumadu taageerayso wax wada qabsiga iyo horumarinta masaajidada iyo waxbarashada diiniga ah iyo goobaha lagu baranayo tacliinta kala duwan diini iyo madiba magaalada Gabeelay ayaa waxa ku yaala dugsi lagu barto noocyada kala duwan ee farsamada gacanta kaasi oo ay ka soo baxaan arday marka ay xirfadaha si bartaan iskood ugu shaqo taga warbixin arintaas ku saabsan waxa magaalada Gabeelay looga soo diyaariyay wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soomaaliya uga soo warrama magaalada Gabeelay ayaan le haaji soo barta xirfadaha kala duwan ee xidista leedhka biyagalinta dagaarka iyo lahaamada maantana waa dhalinyaro wax bartay oo sugay inay qalinjabiyaan waxana ay maareeyeen noloshooda waana xirfadii qaarno maanta wax soo saari kara ugu horna waxaan dareenkood weydiinay ardaydan iyo xirfadaha ay bartaan maanta aan isku xeemanay wax badan ma aanan aqoon shaqadan waxba kama aanan aqoon maanta laakiin wax badan baan qaanaa balan bir qaban qaanaa iyo biyaha sida aqal biyo loo galiyo iyo sidii biyo loo xulo oo qaanaa markaan waxaan ku daarnay in farshamadan markaan arkay magaaladeegii oo shaqadan ay ku yartahay saa dirteed baan u galay maanta wax badan baan aad iyo aad u garanay hore aqoon buuxda maan lahayn laakiin imika wax badan waan baranay oon soo saari karnaa dharn shaqada kala duwan magacaygu waa Xabsi Mustafa Maxamed waxaan ku doortay leerka hubigayga ahayd farqiga u dhexeeya wixii maalintaas soo galayna waxba maan aqoon maantana meel kasta waan ka shaqayn karaa ama meel kasta uu leer ciladi ka jirto waan ka saari karaa iyo maanta isku mid maaha shalay bir waxay tahay magaceeda iyo wax kasta iyo hayd maan aqoontii laakiin maanta bir kasta iyo wax kasta oo laxaamada waan garanayaa waxaan sameynayna meesha yaalana waa aragtaan ibli waxaan imiday mikiyado farsamo gacanta la bilaabayo ayaan la bilaabay ardaydan aanu meesha ku hayno waxa weeyaan 7 arday qaybta laxamada de markii hore ardaygoon bir iyo aanay kala garanayba noo yimid maanta say waxaan filayaa inay ku shaqadki karaan oo waxa sa production kaas soo sameeyeen oo alaab badan bay soo saareen xoogana waan saarnay si ay xoogooda de ay ku shaqeystaan Professor Ahmed Mohamed Sulaiman Aws waa maamulaha dugsigani waxaanu ka warbixinayaa dugsigan marka hore waxaan ku soo dhaweynaynaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Gabeelay waxa ku jira imika 4 qaybood ama 4 skill ayaa ku jira weldingki electricity-gi plumbing-ki iyo tailoring waxaana intaa dhigta
سيديد يا أفرتن أرضي أيار دكتا أنا أدي أدو مهند قينا مركا مايركا يقولي سديجانكا أو تهاو شاسي أدي أدو مقطع كيف كسمية محاها قبلك أدي أدو مهند قينا سنو كان وسيرك وسارة وحبرشيد سينس كسمالا أو كور بحنا يفيدون كحرفظها صدق عنك أنا عن نقول بيرجور لي قناة ثورناها يو بريك لاير ميكانيك لكني بقدا البيض عصوب اللي قارينا عين كسر نو oo xita beeruhu ay noqoto qayb ka mid ah tifidka imi qofka jira halka gabiilay warshad ka dhiso hilibka ama harkaha ee marta sameysa process kreysa wuxuu waaya dad farsamo yaqaana marka deweyn ku dari doona hadii la yiraahdo waaya la haajid gabiilay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo wafdi oo hoggaaminaya oo socda la shaqo ku toogay gobolka awdal maalmahan ayaa daafuray ceel riig ah oo laga hirgelinayo deegaanka qulujeed gaar ahaan dhidhiid calaculi iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo isticmaali doona maxamed xasan diril agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha somaliland ayaa wakaaladda wararka somaliland ee soolna u sheegay in ceelkan oo isla maantaba la bilaabay qodaalkiisa la filayo inuu wax ka tar doono marxaladda abaarta iyo biyo la'aaneed ee dalka ka taagan dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu waxaa uu guddoomiyeyaasha iyo guddiyada magaalooyinka qulujeed calaacule dhidhiid iyo jirjir uu ku wareejiyey 9 barkadood oo si casri ah loo dhisay oo midiba ay qaadayso biyo gaaraya 1300 oo foosto ugu dambeyntiina agaasimaha guud waxa uu odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi uu ku adkeeyey inay ilaashadaan weel biyoodkan loo dhistay islamarkaasina ay si weyn ugu fara adeegaan warkaasina waxaad ka dhigaysanaysaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada amaanka ee wadanka Myanmar ayaa toogtay dad mudaharaad ee bartamaha magaalada Ongman halkaasii oo ay ku dhinteen 8 qof halka dadka degan magaalada ugu weyn wadankaasina ay bilaabeen in ay ka baxaan guryahooda oo ay magan galaan wadanka ay jaarka yihiin ee Thailand ciidamada ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen intii lagu guda jiray iska horimaad ka dhacay magaalada ku taala bartamaha wadankaasi ee Ongban oo ay ku mudaharaadayeen dadka soo horjeeday afgambiga military ee 10 February wadankaasi ka dhacay shabakada wararka ee lagu magacaabo Now ayaa sheegtay in 7 qof lagu dilay magaalada Ongban 1 qof oo dhaawac ahaan u dhintay kadib markii loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada la yiraahdo Kalaw in ka badan 220 qof ayaa la xaqiijiyay in la dilay halka 2000 oo kalena la xiray sida ay sheegeen kooxaha arrimaha si dabagalka ku sameeya oo dadka deegaanka ugu yaraan 3 qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen mid kalena la leeyahay kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha ee wadankaasi Giriigu ay badda ku daadiyeen dad tahriibayaala sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi Turkigu maanta oo Jimco ahayd ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga ayaa soo badbaadiyay 2 tahriib oo ka yimid jasiiradda lagu magacaabo Bogas oo ku taala xeebta Izmir ee wadanka Greece iyo 2 kale oo ka yimid deegaano kale oo ku dhow sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska baraksaabka ee gobolkaasi meedadka 2 qof ayaa laga soo saaray biyaha badda halka qofka 3aad oo ka mid ahaa 2 qof ee biyaha laga soo badbaadiyeena oo goor dambe ku gooriyooday meel cusbitaala kooxaha baadigoobka ee Turkiga ayaa sheegay inay la tacaalayaan cimilada adag ee jirta si ay u soo helaan shaqsiga la leeyahay ciidanka ammaanka ee Israa'iil ayaa rasaas nool ku furay Falastiiniyiin dhigayay mudaharaad 7 maalmood ah oo lagaga soo horjeedo digsimooyinka cusub ee Israa'iil ka wado gobolka Nablus wararku waxay sheegayaan in rasaasta uu 1 qof si xun ugu dhaawacmay oo aanu jirin khasaare nafeed oo dhimasho ah Falastiiniyiinta ayaa 7 walba waxay ku qabtaan bariga gobolkaasi banaanbax lagaga soo horjeedo digsimooyinka sharci darrada ah ee Israa'iil ay wado iska warrimaadkan ayaa u dhaxeeya mudaharaadayaasha Falastiiniyiinta ah ee magaalada Beit Dajan ee bariga gobolka Nablus wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Turkiga lagu magacaabo Anadolu ayaa waxa uu sheegay in ninka dhaawacmay ay wajiga kaga dhacday xabad uu isla markaasina isbitaal la dhigay oo xaaladiisu ay adag tahay daanta galbeed oo ay ku tirto bariga Qudus ayaa waxa loo tixgeliyaa in ay tahay dhul la haysto sida uu qabo sharciga caalamiga ah taas oo ka gaysa dhammaan dugsimooyinka yuhuuddu kuwo sharci darro ah hay'adda qaxoontiga
hay'adda xuquuqda aadamaha ee lagu magacaabo Amnesty International ayaa ku cambaareysay dawladda Shiinaha kala qoqob qowseed oo ay ku heeso bulshada lagu magacaabo Igor kuwaas oo u badan muslimiin. Kooxda xuquuqda aadamaha ayaa ku tilmaamay ololaha naxariistarada ah ee Shiinuhu ay ka wadaan gobolada waddankaasi kuwa ka hor istaagaya qoysaska Igor ee mustaafiriska ku maqan in ay dib ula midoobaan caruurtooda ku nool gobolkaasi. Hay'adda Amnesty International ayaa ugu baaqday xukuumadda Shiinuhu in ay u ogolaato waalidiinta Igorka ee mustaafiriska ku maqan in ay la midoobi karaan caruurtooda ku nool gudaha waddanka Shiinaha, iyaga oo aan ka cabsi qabin in loo diro xeryaha ciidanka ee dulmigu uu ka jiro. Kooxda doodaha xuquuqda aadamaha ayaa maanta soo saartay warbixin cusub oo ka hadlaysa dhibaatada lix qoys oo ku nool meel ka baxsan waddanka Shiinaha oo laga jaray xiriirkii caruurtooda ay la lahaayeen tan iyo sanadkii 2017, taasi oo ahayd markii ay Beijing kordhisay cadaadiska ay ku hayso muslimiinta Igor ee ku dhaqan waddankaasi, iyadoo sidoo kalena xudhay in ka badan 1 milyan oo qof oo dadkaasi ka mid ah. Hay'adda qaxootiga oo qaabilsan qaramada midoobay ee lagu magacaabo UNHCR ayaa sheegtay in weerarada lagu eedeeyay kooxaha taabacsan ISIS ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay ku dhinteen in ka badan 200 qof islamarkaasina ay ku barakaceen 4,000 oo qof. Afayeenka UNHCR Babar Boch ayaa waxa uu sheegay tan iyo bilowgii sanadkan in weeraradaasi lagu eedeeyay kooxdaasi in ay ku dhinteen dadkaasi gaaraya 200 ee qof, isla markaasina 4,000 ee kale ay ku dhaawacmeen ama ku barakaceen, gaar ahaan kuwaas oo ku sugnaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, waliba deegaanka lagu magacaabo Beni ee waqooyiga gobolka Kivu iyo tuulooyin kale oo isla gobolkaasi u dhow. Falalkan xasuuq ah ayaa soo noqnoqday tan iyo markii ciidanka dalkaasi ay weerareen kooxaha ka dagaalama dalkaasi sanadkii 2019, taasi oo ku qasabtay sida ay leeyihiin khubaradu in ay u kala jabaan qaybo yaryar oo aad u dhaqdhaqaaq badan. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wow, look at him, Tassie.